هذا يوم جديد هو بناك هذا مسي بيحك الروب أيوه ويفترض ما قال ليش عاد ما نسى إذا حبض يوم جديد شو سأدع له شو جديد لا أمدي ساعة منصر والله هو أيام بحوي إن حلي أنا وخلع ساس حبض دلو يدعه قد مساكين وتسح سحري بده وجه ده ماشي بده تعالي ويدا تلافي قاعدين نسوي عين ما كا لك هاس والله بلا هاي مداري بسيرو سوماليا لك هاس أمدي هاي ستا بده شوى دو بيدين بحي ما تبلو بلوغي سنجا ده كا وجه ده بده كرو لعيسا يدا تلافي قاعدين نسوي عين فيه واكا واقرك ساولا فيه واحد عيا وجه ده واكا بدي وجه ده واكوا ولي في دخل أفضل مكان حاو فهر وحسان ودعا يمان انت النولا ما أكل نحن أقل أوجي دا وحي سنة حيا يوح أمتك نحيا من المجران لك إلهي أمدها أقر قارو وحسا أوجي دا دعا يالك هل كاسك دعا يالك هذا يوم جديد هو بناك هذا مسي بيحك الروب أيوه ويفترض ما قال ليش عاد ما نسى إذا حبض يوم جديد شو سأدع له شو جديد لا أمدي ساعة منصر والله هو أيام بحوي إن حلي أنا وخلع ساس حبض دلو يدعه قد مساكين وتسح سحري بده وجه ده ماشي بده تعالي ويدا تلافي قاعدين نسوي عين ما كا لك هاس والله بلا هاي مداري بسيرو سوماليا لك هاس امدي هاي ستا بده شوى دو بيدين بحي ما تبلو بلوغي سنجا ده كا وجه ده بده كرو لعيسا يدا تلافي قاعدين نسوي عين فيه واكا واقرك ساولا فيه واحد عيا وجه ده واكا بدي وجه ده واكوا بس ولي في دخل أفضل مكان حاو فهر وحسان ودعا يمان انت النولا ما أكل نحن أقل أوجي دا وحي سنة حيا يوح أمتك نحيا من المجران لك إلهي أمدها أقر قارو وحسا أوجي دا دعا يالك هل كاسك دعا يالك هذا يوم جديد هو بناك هذا مسي بيحك الروب أيوه ويفترض ما قال ليش عاد ما نسى إذا حبض يوم جديد شو سأدع له شو جديد لا أمدي ساعة منصر والله هو أيام بحوي إن حلي أنا وخلع ساس حبض دلو يدعه قد مساكين وتسح سحري بده وجه ده ماشي بده تعالي ويدا تلافي قاعدين نسوي عين ما كا لك هاس والله بلا هاي مداري بسيرو سوماليا لك هاس امدي هاي ستا بده شوى دو بيدين بحي ما تبلو بلوغي سنجا ده كا وجه ده بده كرو لعيسا يدا تلافي قاعدين نسوي عين فيه واكا واقرك ساولا فيه واحد عيا وجه ده واكا بدي وجه ده واكوا بس ولي في دخل أفضل مكان حاو فهر وحسان ودعا يمان انت النولا ما أكل نحن أقل أوجي دا وحي سنة حيا يوح أمتك نحيا من المجران لك إلهي أمدها أقر قارو وحسا أوجي دا دعا يالك هل كاسك دعا يالك هذا يوم جديد هو بناك هذا مسي بيحك الروب أيوه ويفترض ما قال ليش عاد ما نسى إذا حبض يوم جديد شو سأدع له شو
dhasho waad ogeedeen wixii imaatay lagu geysan yahay halkaa u jeeda waddanka ku dhacaysa idaa taleefonkani hasoo wacani fiib waa kaa waa aragtaa walaal fiib waxa dhacaya ujeedaa waa kaa wadadii waa ujeedaa waa kuwa weligeed wax la arkoo maaa waxaa kor waxaasaan u dhacaya maanta intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waakaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa dhacaya ujeedaa kuwa banaankaas ma sii bixi karo baayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laakiin xabadu waa ujeedaa usoo dhicayso ujeedaa ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan baro weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday wadda ujeedaa meesha wuxuu tacali oo iga daa taleefonka adiguna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay lagu daariyay basiiro soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata dhasho waad ogeedeen wixii imaatay lagu geysan yahay dalkaa ujeedaa waddan kor u dhacaysa idaa taleefonkani hasoo wacani fiib waa kaa waa aragtaa walaal fiib waxa dhacaya ujeedaa waa kaa wadadii waa ujeedaa waa kuwa weligeed wax la arkoo maaa waxaa kor waxaasaan u dhacaya maanta intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waakaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa dhacaya ujeedaa kuwa banaankaas ma sii bixi karo baayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laakiin xabadu waa ujeedaa usoo dhicayso ujeedaa ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan baro weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday wadda ujeedaa meesha wuxuu tacali oo iga daa taleefonka adiguna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay lagu daariyay basiiro soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata dhasho waad ogeedeen wixii imaatay lagu geysan yahay dalkaa ujeedaa waddan kor u dhacaysa idaa taleefonkani hasoo wacani fiib waa kaa waa aragtaa walaal fiib waxa dhacaya ujeedaa waa kaa wadadii waa ujeedaa waa kuwa weligeed wax la arkoo maaa waxaa kor waxaasaan u dhacaya maanta intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waakaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa dhacaya ujeedaa kuwa banaankaas ma sii bixi karo baayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laakiin xabadu waa ujeedaa usoo dhicayso ujeedaa ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan baro weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday wadda ujeedaa meesha wuxuu tacali oo iga daa taleefonka adiguna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay lagu daariyay basiiro soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata dhasho waad ogeedeen wixii imaatay lagu geysan yahay dalkaa ujeedaa waddan kor u dhacaysa idaa taleefonkani hasoo wacani fiib waa kaa waa aragtaa walaal fiib waxa dhacaya ujeedaa waa kaa wadadii waa ujeedaa waa kuwa
weligeed wax la aqbalo maaha waxaa ka hor waxaan u dhacay maaha intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waxaa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waxaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa waxaa dhacaya ujeedaa banaankaas ma sii bixi karo waayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laga xabadu waa u jeedaa usaa dhicdayso ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan garo weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday xabadda u jeedaa meesha tacali iga dhaa taleefonka adigna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay nagu daariyay wasiirka soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata mudasho waad ogeedeen wixii imaata dhabloogeysan jira dhalkaa ujeedaa wadda kor u dhacaysa idaa taleefonkani ha soo wacani siiba waa kaa waa aragtaa walaal siiba waxa dhacaya ujeedaa waa kaa xabadiiba ujeedaa waa kuwa dhacaysa weligeed wax la aqbalo maaha waxaa ka hor waxaan u dhacay maaha intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waxaa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waxaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa waxaa dhacaya ujeedaa banaankaas ma sii bixi karo waayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laga xabadu waa ujeedaa usaa dhicdayso ujeedaa ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan garo weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday xabadda ujeedaa meesha marka tacali iga dhaa taleefonka adigna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay nagu daariyay wasiirka soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata mudasho waad ogeedeen wixii imaata dhabloogeysan jira dhalkaa ujeedaa wadda kor u dhacaysa idaa taleefonkani ha soo wacani siiba waa kaa waa aragtaa walaal siiba waxa dhacaya ujeedaa waa kaa xabadiiba ujeedaa waa kuwa weligeed wax la aqbalo maaha waxaa ka hor waxaan u dhacay maaha intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waxaa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waxaa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa waxaa dhacaya ujeedaa banaankaas ma sii bixi karo waayo wiftadu ma aqaana meesha hadda ugu imaanaysaa laga xabadu waa ujeedaa usaa dhicdayso ujeedaa ilaahay ummadiisa ammaansado wallaahi waa ayaan garo weeye in xilligaan oo kale saas xabada loola dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday xabadda ujeedaa meesha marka tacali iga dhaa taleefonka adigna soo wicin marka dhibkaas walaalow ilaahay nagu daariyay wasiirka soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata mudasho waad ogeedeen wixii imaata dhabloogeysan jira dhalkaa ujeedaa wadda kor u dhacaysa idaa taleefonkani ha soo wacani siiba waa kaa waa aragtaa walaal siiba waxa dhacaya ujeedaa waa kaa xabadiiba ujeedaa waa kuwa weligeed wax la aqbalo maaha waxaa ka hor waxaan u dhacay maaha intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waxaa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waxaa ujeedaa wax dhacaya halkaa
halkaas ka dhacay taas. Waxa dhacay oo ujeeda waa banaankaas.